calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calan sida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada arbaca khodobada xasaasi ah ino soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah Roble oo ku adkaysanaya in shirka uu gudoomiyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo iyo tuhunka laga qabo Roble oo sii kordhay farmaajo awoodi kala wareegaya Roble iyadoo ay socoto qabanqaabada shirka wadatashiga ee doorashooyinka oo uu madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir isugu yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa soo baxayo arrimo lama filaan ahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo lagu wareejiyay hoggaaminta xal u helidda arrimaha doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka ayaa la sheegay inuu doonayo in shirka 20-ka bishaani lagu wado inuu ka furmo xalane uu gudoomiye madaxweynaha xilligiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ama ugu yaraan uu furo Farmaajo arintani oo muujisay in Roble aanu u madax bannaanayn hawsha la sheegay in loo igmaday ayaa ka mid ah qodobada muhiimka ah ee loogu doodayo kulamada ay Muqdisho ku leeyihiin guddiyada ka socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee loogu gogol xaarayo shir weynaha la filayo in uu dhaco maalinta Khamiista oo birita ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ka tagay markii uu shirka arrimaha doorashooyinka fashiliyay Farmaajo ayaa si weyn u diidan inuu Farmaajo mar kale ku lug yeesho ama door laga siiyo shirka cusub ee la filayo Khamiista inuu ka furmo xalane qodobkani ayaa ka mid ahay arrimaha ugu muhiimsan ee ay tahay in go'aan looga gaaro ajandayaasha shirka Khamiista ee 20-ka May ka dhacaya magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo ayaa weli tafaha ugu dhagan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble laakiin waxaa hubaal ah haddii uu shirkaasi soo fadhiisto Farmaajo ama uu furo in Dani iyo Axmed Madoobe ay shirkaasi ka bixi doonaan dhinaca kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi ka kooban wasiiro iyo saraakiil amni u magacaabay baaris dil dhowaan loo geystay askari ka tirsan ciidamada badbaado qaran guddigaasi oo isla shalay la kulmay ehelada marxuumkii la dilay guddiga loo xilsaaray baarista kiiskani waxaa ka mid ahay wasiirka amniga Xasan Xundubey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Alcadaala wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Gaashaan la sare Farxaan Maxamuud Qaroole mas-uuliyiintan ayaa si deggan u dhegaystay cabashada ehelada marxuum Maxamed Mukhtaar Sheikh iyagoo ehelada ka ballan qaaday in dhacdadani oo ka hor imaanaysa qarannimada iyo islaamnimada ay si mas-uuliyad leh u baari doonaan arrintaasi wadahadal dheer isdhegaysi iyo isqancin kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdullaahi Khaliif Cali oo ka mid ahay waxgaradka marxuumka iyo Saalax Sheikh Maxamed oo ah marxuumka adeerkiis waxa ayna dalbadeen in cadaalad la horkeeno ciddii wiilkooda sida arxan darada ah u dishay isagoo xiran tuutihii uu qaranka ugu adeegayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan Roble iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa u tacsiyeeyay ehelada waxa ayna ka marakaceen in arrintani ay ceeb ku tahay qarannimada marka laga yimaado tiiraanyada qoyska sidaa daraaddeedna ay waajib qaran tahay in la helo kuwii ka dambeeya falkaasi maydka Maxamed Mukhtaar Maxamed Deeqow oo ka mid ahaa askartii ciidamada dowladda ee ku biiray ciidamada badbaado qaran ee kasoo horjeeday muddo kororsiga Farmaajo ayaa axaddii laga helay agagaarka iskuul booliisiya ee magaalada Muqdisho asigoo maydkiisa qashin lagu dhex tuuray marxuumka oo si arxan darro ah loo dilay ayaa waxaa maydkiisa lasoo dhigay isaga oo xiran dharka ciidanka god qashin ahi oo ku yaalla agagaarka iskuul booliisiya qaar ka mid ahi ehelada marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Mukhtaar Maxamed Deeqow ayaa sheegay inay waayeen wiilkooda kadib loo soo sheegay in maydkiisa uu yaallo nawaaxiga xerada jeneraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho Deeqow ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda gaar ahaan unuga duufaan waxaana wararka ay sheegayaan in dhowaan looga yeeray taliska hay-adda NISA si uu dib ugu laabto shaqadiisii maadaama xal laga gaaray xiisadii ka taagnayd Muqdisho dilka qarsoodiga ahaa ee loo geystay Maxamed Mukhtaar Sheikh Maxamed ayaa ciidamadii ka tirsanaa badbaado qaran ku abuurtay cabsi weyn kadib markii ay soo baxday shaki ku aadan in si gaar-gaar ahi loo ugaarsan doono saraakiishii ka tirsanayd ciidamadaasi ciidankan badbaado qaran oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in uu bilowday beegsiga raggii mucaaradka u dagaalamayay iyo kala shaki weyn taasoo keeni karta in uu jabo heshiiskii Roble iyo mucaaradka Senator Muuse Suude Yeelaxo ayaa axaddii ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ka dalbaday in uu baaro dadkii ka dambeeyay dilka askariga maadaama uu qaatay mas-uuliyadda amniga dalka Muuse Suude waxa uu sheegay in Roble uu mas-uul ka yahay dhib kasta oo soo gaara ciidanka mucaaradka ee badbaado qaran fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah qara xoogan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay wararka aan ka helayno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay sheegayaan in caawa uu ka dhacay qarax ay ku geeriyoodeen ilaa 3 qof oo la socotay mooto bajaaj
كوب جوغيال ايا ورباهين تو حقيدين خرا حاسي او كدا عاي نبار كدام با اي هوتيل امباس او كويا لحافة دا ودجير اي كوفورتا مغارة دا غالك عيو سيدا ان حكتا كوهيلي نو قرا حان ايا دا عاي حيلي اي موتادو مريسي ودو ادو عريري اهي او مرتا نبار كدام با اي هوتيل كان وحينا ورار هردع اهي شيغيان ان خرا حاسي اي واتين رجا كودين تاي اي سارنا موتا بجاجكا هيدها أمانك كوفرت مقالة قال كعيو أي ورباهن تو حقيجي إن خفك لأي أيسان وحيي لك سوغارين خرحاسي سلا مركاسين اللا آمين سنيهي إن نوع قرحاسي أو أها جاكدو قرحا أو أي وطين خرق كردين تي إيسارنا موت بجاجكا إسلا مركاسين آن اللوغين برتل ما موت كودا سحداهي سيكستبها أهاتي داد كاني أي قرحيدا اسكو سوحيري إسلا مركاسين موت دا سارنا وحانا معقول إهيد إني أسعودين سلدقيدا مقالة داسي دينا عكلا وكيلة باش عالم كا وقضب مهيم أهي ماان تكلا حدلي رئيس الوزارة حلقار سينتا محمد حسين روبلي رئيس الوزارة صوماليا مدن محمد حسين روبلي أيام ماان تحفيز كيسا كوقا بلقار كميدا وكيلة باش عالم كا يكسوغا مقالة مغدشة كولان كان أيام وحا لغا حدلي يدردر قلين تارما دور شوين كدلكا أو دوان لو إقمدي رئيس الوزارة حلقار سينتا محمد حسين روبلي روبلي ساحبة باش عالم كا ياسيد وكالا سيقو تدير وغا وضا حدلي وديار قرو قشير كقولها وضا تشيق قارن ايو رئيس الوزارة إعلامية إنو مقالة مغدشة كفر ايو اللباتان كبشان اينا كجورنا يمي وكيلة باشا عالم كأيا مركلة تاقيا رب اللارن اموجيي رئيس الوزارة حلقارسين تا محمد حسين روبلي او لوريقي ارمها دورشوين كي امني قيدا اياقونا بلان قاضي قربسين تا قيد سعوكا دورشوين كدالكا وحا رئيس الوزارة كو اهليي كولان كا وكيلة باشا عالم كا حبنا كاترسان حكومة ديسا حلقارسين تا ما آن مركي وغو رئيسي اي رئيس الوزارة كولان لقاط وكيلة باشا عالم كا تن ايو مركي لغو وريجي دورشدها سيشي وحا او كولان كاسي كسو آدي يا حلي أي هالمالين كهرسان تهي خبسو مدى شروينها دورشوينكا إيو إعلاميي روبلي سيكستبها أهاتي باش عالمكا يا روبلي تري غربكا يا إستاغن نهي إبنحدحات كنوخو أرمها دورشوينكا لنا عكالة قدوميها قبل كبنادر عمر فينيش أو دقاح ديجي ديبو ديس لغو سمين يبو دوينكا مقالة مقدشو قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مقالة مقدشة عمر محمد محمود عمر فينيش أيا مانتا دقاح ديجي ديبو ديس لغو سمين يبو دوينكا كويا لدق موينكا وابري إيا حمر ججب إيا قبل كبنادر dagaax digaani oo ay iska kaashan ayaan maamulka gobolka Banaadir iyo bankiga My Bank ayaa maanta waxa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka howlaha guud iyo arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda bankiga My Bank duqa Muqdisho ayaa sheegay in maamulkiisa ay aad u soo dhaweynayaan cid walba oo ka qayb qaadanaysa horumarka caasimadda iyo dib u dhiska waxa uuna ku amaanay bankiga My Bank dadaalada ay ku bixinayaan dhismaha buundooyinka mara degmooyinka Waaber iyo Xamar Jajab ugu dambeyntii duqa magaalada Muqdisho ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan bilicda goobaha dib u dhiska lagu sameeyo si loo wada ilaashado waxyaabaha danta guud ee ummada ka wada dhaxeeyo ayuu yiri Umar Finish. Dagaysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay. Maasanid.